wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Madow ayaa waxay kulan looga hadlayay sare u qaadista caafimaadka qoyska. Waxay la yeelatay maamulka gobolka Madow iyo qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha degmooyinka. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin horumarinta caafimaadka qoyska. Dhinaca kale, wasiiradda ayaa booqatay goobo ay ka mid yihiin isbitaalka guud ee gobolka Madow, xarunta ururka haweenka ee gobolka, iyo goobo kale. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyaheena Burhaan Maxamed Cabdi. wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dowladda Puntland, Aniisa Xaaji Muumin, iyo wafdi ay hoggaaminayso ayaa maanta kormeer howleed ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Madow. Waxaana halkaas ku soo dhaweeyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Madow oo ay weheliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Madow, taliyaha ciidanka birmadka gobolka, gudoomiyaasha degmooyinka Goldogob, Jariiban, iyo Saaxo ee gobolka Madow. Wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale ayaa kormeeray goobo ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda haweenka, xarunta ururka haweenka. Waxaa kaloo ay booqatay wasiiradu dhaawacyo dhowaan gaari la gadoomay oo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland, isbitaalka guud ee gobolka Madow, gaar ahaana qaybta dhallaanka iyo hooyada, iyo xarunta caafimaadka ee maata kalkaal oo ay maamusho Ditoreysa Maymun Faarax Samatar. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Madow Axmed Musanuur Yare oo xafiiskiisa kusoo dhaweeyey wasiiradda iyo wafdigeeda ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa: waxaan soo dhoweynaynaa saaka noogu imid xafiiska gobolka, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland wasiiranayso, agaasimaha xiriirka gobollada ee wasaaradda, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga. waxaan idin leeyahay soo dhowaada wasiir gobolkiina kusoo dhowaada degmada Gaalkacyo, magaalada madaxdeeda, waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin sugaynay, waa ku faraxsannahay inaad xafiiska saaka noogu timaadaan. wixii hawlu aad wadaanna waa idin la qabanaynaa haddii aan la idmo. wasiiradda iyo mas-uuliyiinta la socotay iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Madow ayaa goobihii ay booqdeen waxa ay warbixinna ka dhageysteen mas-uuliyiinta goobahaasi. kulankan maanta aad baan usoo dhoweynaynaa wafdiga hogaaminaysa wasiirka wasaaradda. waxaan leenaa wasiir soo dhowow kusoo dhowow Gaalkacyo gobolka Madow xafiiska wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. salaanka bacdigeed waa idin soo dhoweynaynaa insha allahu bilkariim. wada shaqayn wanaagsan. soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii, gurigu waa gurigaagii. xiiso badan iyo kaftan badan iyo qosol badan iyo gacalo badan baad nagala kulmaysa, ilaahay haduu raalli ka noqdo. marka waxa weeye runtii istaalkani wuxuu ku yaal bartamaha Soomaaliya, waa istaal 1935 Soomaaliya keliya kuma ekin, Kenya iyo Ethiopia ayaan waa daweynaa. waxaan ka daweynaa iyona bukaanada kale internationalka sida dadka maxaa ajaanibta waddankeena ka shaqeeya. hawluhu ku kaco waxa weeye waa public, maaha istaal private, maahan wasaaradda caafimaadka Puntland ba hoos yimaada. wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Aniisa Xaaji Muumin, ayaa ka hadashay ujeedada socdaalkeeda. runtii inkastoon dhowr jeer imid gobolka, haddana maanan ku nagaadin oo maanan u helin fursad aan kula fariisto bulshada qeybaheeda kala duwan ee gobolka. saas darteed ayaanu jeclaysanay bal inaanu idin soo gaarno. kolleysoonkii baanu danaynayn inaanu nimaadno, hase ahaatee xaalada jiray awgeed maynaan iman, laakiin alxamdulillah rabbil caalamiin maanta inoo soo rogashay inaanu nimaadno insha allah biidnillaahi kariim. dee waxaanu nasiib u yeelanay in gudoomiyaashii degmooyinka ay nala joogaan, khaasatan sida xafiiska gobolka uu u shaqaynayo, siduu ula shaqaynayo degmooyinka, siduu ula shaqaynayo ururada haweenka iyo hay-adaha ka jira gobolka ee markaa ku howlan adeegyada horumarinta haweenka ee arrimaha qoyska. aanu kolleyto xal isla gaarno markii uun war la helaa talo la helaayo halka aan ka ambaqaadna haddii la raado. Burhaan Maxamed Cabdi, Radio Haye TV ga Puntland, Gaalkacyo.